shirqigan maanta amendmentiga halkan uu joogo oo ah sharciga iibsiga ama procurementiga ah waxaa la baasgareeyey 2015-kii baarlamaankii 9-aad ayaa baasgareeyey sharci oo aad loogu soo shaqeeyey oo sharciyadii baarlamaanka 9-aad ay baasgareeyeen sharcigii sharciyadii ugu fiicnaa ee si weyn looga soo shaqeeyey oo la baasgareeyey ka mid ahaa maynan waxay ka hadlayay contractorinka iyo concessioniska sida loo maamulayo sharcigii markii la baasgareeyey kabacdii dhaqaalo badan baa waxaa lagu bixiyey in hay-adaha wasaaradaha la sameeyo procurement specialists amaba wasaarad kasta inay yeelato qayb wax soo iibsashada iyo waxaas mataqaanaa ka shaqayso laguna tababaray habraacii dowladdana lagu tababaray dhaqaalo badan baa lagu bixiyey sharciga waxaa markii la baasgareeyey kabacdii loogu talagalay in 6 bil ilaa 12 bilood dhaqangelkiisa laga shaqeeyo loo diyaariyo agabkii iyo dadkii ka shaqayn lahaa haddow marka dhammaan maxaan ku dhahaa kontraktooyinka iyo qandaraasyada dowladda oo dhan meeshaas in la marsiyo sharciga marka xooggiisa marka waxyaabaha dowladda iska sii gadayso waxyaabaha dowladda ay soo gadanayso qaabkii loo maarayn lahaa waxoo dhan oo disbosalka amaba contractiskii waxoo dhan loogu talagalay agabkiisi iyo aqoontiisii wixiisana waa loo sii dhamaystiray oo wasaarada xafiiska prime ministerka iyo wasaarada inta badanna waa loo suubiyey waxyar amaga marka waxaan sugaynay wasaaradda madaxweynihii soomaaliya madaxweyne xasan sheekh wuxuu saxiixa qiyaastii 2016-kii august inay ahaadaan qiyaasta doorashada dalka la galay waxaa laga yaabaa waqti badan inay suurogelayaasi in la sameeyey addi ama authoritygii ka shaqayn laheyd macnaha hawshan wasiirkeenna hadda nala jeedo waxaan expecti garaynaynaa ama rajaynaynay in hay-addaas horey laga dhaqangeliyey markii imaado 2 sano kabacdii shuruucdii farakutiriska ahayd ee dalkeenna laga ansixiyey meeshii laga dhaqangelin lahaa haddala hadda in dib loo soo celiyo loo dhaho review iyo waxaa lagu suubinaa amendment anigu sax ilama aha sharciga markii la dhaqangeliyo wixii kasoo laabto oo khaldaad amara la filin waayey ee ka dhashay dhaqangelintiisii baa la rabaa in laga faa'iidaysto kabacdii waxaas lagu daro in loogu faa'iido inaan mar labaad hadda gelino marka amendmentigiisii isagoonba dhaqan gelin after 2 sano iyo bar sax ilama aha baarlamaanka sharcigaas ugu baasgareeyey waxyaabaha hadda lagu soo qorine waaba laga maarmaa xitaa maaha waxyaabaha majorka maaha ana marka waxay ila tahay sharciyo kala nool oo aad u tiro badan wasaaradda ha caddayso sababtii ay hay-addii ama authority-gii u dhisi weysa ha inoo caddayso ama haddii kale sharcigan uma baahna akrin labaade hay-addii ha la soo dhiso shaqooyinkii hay-adda ahayd hay-ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheereys oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan maxaan ku dhahaa sharciga iyo reviewgiisa 6 bil sanad kale ay qaadato doorashada ay timaado dowladda kale u gudubto ma yeelayno waxaan rabnaa hay-addii in la dhiso sharcigaaan lagu mashquulo wuu diyaarsanaya kabacdina wixii kasoo baxa aan dab ka review garayna laakiin hadda yaana lagu mashquulin baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review garo sharciyo kaleto qabyaha loo yaalo waa maasa.